السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خير تشرفت على هذيك وحنا جمعك بدان ميديا سودو هذا ما انتح وامرك علي يعني واحد مكاش الشيخ محمد ما انتنا إذين وضوه شرعي تاو القضب ننكا وكفي الشو حاس كيسة أما حاس كه أي كفي رتو ننكا هذا شرعي تاو مكاش القضب بان محدوين لنا إنا من مد الودو الاستغنو كلي لما أنا عايش إسقرا مركزته مدكسته أو إيه كميد إيه midu mid kale mid tahay filasho oo gooni ah mid tahay yuleeyay oo een oo ixtiraamo oo mid tahay yuleeyay hadii aan ku bilowno een qodob ugu horeeyo shaytaanka qodob ugu horeeyo waxa uu noqon karaa shaytaanka qodob mid ka horeeyo wuxuu noqon karaa kalgacal een ninka xaaskiisa waxa markasta uu ka fishaa kalgacal dhoon la cadeyn farxad soo dhaweyn ma fahmay waxaas oo ma tahay ka fishaa markuu ugu lug soo galo in ma tahay uu la kulmo koolis ma tahay in faraxsan waxa ay soo dhaweeyso ma fahmin waxaas oo ma tahay aad ma tahay kii wajahan yahay tan kale idan ka wada ma tahay taas tuu la mid way idan ma tahay waxa jacayshay markii uu haajigeed uu imaado in ma tahay soo dool la cadeynayo faraxsan ma tahay inuu imaado in uu ma tahay uu la wadaago sheekooyin ee wax ma tahay uu soo arkay magaalada ee hadii taa ku maqnaa ama shaqada ka qabsaday waxa la mid ah in la wadaago ee ay runtaan ayaa la rabaa ee marka waxyaalahaas waxa kamid ah waxyaalaha taqna qofka ee kula joogo ee farxad gelinayo qodobka labaad waxa weeye waa dhageysi ee xaaska wanaagsan waxa laga rabaa in ay dhageysato ereyada uu ku hadlayo ninkeeda inay si fiican u dhageysato dhuuxdo ma ahan inay muranto oo ma taqna ay hadalka u waday dhexda ka gasho madana la qabsato ma ahan inay maanta la taqiido mataqana kaliya ay hadasho ee waxa weeye in hadalka la isa siiyo isaga mataqana mar u sheekay marna iyada mataqana ay sheekayso markay sheekeynayso ninkii wanaagsan in uu dhegeysta xaaskiisa waxay ka hadlayso kadibna uu jawaab ku haboon oo ka fikirin uu mataqana ku celiyo xaaskii wanaagsan iyadana waa sidaas iyo si la mid ah iyada waxa loogu baahan yahay inay dhegeysato waxa ninkeeda uu leeyahay kadibna ay siiso jawaab macquul ah qodobka saddexaad waxa weeye waa cafiska badani xaaska wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa in haddii ninka mataana uu sameeyo wax khalad ah bilaadanka uu ka fiyaa wax aan khalad gelayn ma jirto marka khaladkaas markii uu galo xaaska wanaagsan waa inay iska cafisaa xaajigeed ama ninkeeda inay cafisa weeye dhanka kale ninka asal waxaa looga baahan yahay in haddii mataqana uu ku arkay khalad xaajidiisa oo gashay in asagana uu cafiyo cafiska labaad dhinacba aada mataqana ayaa looga baahan yahay cafiska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu guriga uu ku nagaanayo oo kusii jirayo haddii lais cafin waayo la isku dul qaadan waayo meesha ayada waxaa imaanayo burbur iyo kala tag iyo mataqaana dagicadan yaa imaanayso qodobka afraad waxaa weeye waa maaraynta maaraynta waxaa ka wadnaa ninka sidiisa waxaa weeye waa madaxweynaha guriga gabadhuna waa wasiirka arrimaha gudaha iyo oo lagu daray wasiirka maaliyadda wasiirka arrimaha gudaha weeye oo waxa weye waxay maamulaysaa caruurtii iyo gurigii iyo wixii dhan mataqaanayay si hoose oga warqabta iyada ay ogtahay waana wasiirka maaliyadda oo haddana mataqaanaa wixii dakhli ah iyadoo mataqaanaya kusoo dhacaya waxaas waxaa loo baahan yahay in ay maareyso iyada ayaa loo baahan yahay marka xaaska wanaagsani waxay samaynaysaa xoolaha iyaga ee ninka mataqaana uu dhiibayo oo uu ku aaminay iyo mataqaana ay kala habeynaysaa wixii mataqaana adeegii ugu talagashay yararkaha wixii adeegii baha ugu talagashay wixii mataqaanay mustaqbal wax lagu qabsan lahaa waxaasoo dhan mataqaanayay maareynaysaa wixii yeerar guri looga baahan yahay kulli mataqaana iyadaa mataqaana qaabilsan oo mataqaana samaynayso madaxweynahan waxaa looga baahan yahay waa ninka in isagana mataqaanay gabadh wax ku filan mataqaana uu keeno oo ay maareyn karto in mataqaana uu sameeyo wey waa awoodiisa wax awoodiis ka baxsan iyada kuma jirto meesha qodobka shanaad waxaa weeye waa farxad gelin waxaa loo baahan yahay xaaska wanaagsani in ay farxad gelisa ninkeeda ay mataqaanay ay iyadoo faraxsan oo dhoon cadeynayso in mataqaana uu arko in waxyaala uu ku farxo mataqaana uu ku arko mar walbo yaa mataqaana fiican oo niyadiisa mataqaana ay degantay ninka markaas uu faraxsan yahay sababtiisa markuu arkay xaaskoo faraxsan almuhim waad farxisaa marka aad aragta xaajidaad oo faraxsan adna mataqana waad farxisaa laakiin markaad aragta iyadoo xanaaqsan ma suurtagelisa mataqaana aad adna
aad farxdo farxad meesha ay ku mataan marka waxaan loo baahan yahay xaska wanaagsan waa inay mataqana ay ahaato mid faraxsan oo mataqana soo jiidanaysa ninkeeda ninkaasna sidoo kale ayaa asna looga baahan yahay inuu mataqana markasta uu ahaado qof faraxsan oo mataqana ay ka muuqato farxad iyo maxaa reereen ee asna yaa looga baahan yahay qodobka lixaad waxa weeye waa qadarin qadarin marka alleyna waxa weeye waa in ninka reerka ka mas-uulka ah gabadhu ay qadarisaa u qadarisaa inuu ninkeeda yahay u qadarisaa inuu yahay maamulaha guud inuu yahay ilmaheeda aabahood waa inuu qadarisaa ninkii isagana waxaa looga baahan yahay inuu qadariyo xaaskiisa uu xaasimada ku qadariyo uu ku qadariyey in mataqaanay guriga iyada mataqana ay maareynayso uu ku qadariyo in mataqaanay hooyadii caruurtiisa hooyadood inay tahay oo dhib kastoo mataqaana ay samayso xataa uu mataqaana uga gudbo qadarin iyo ixtiraamka asaga ah yaa loo baahan yahay laakiin waxkaas inaad ka ficil qaadato looma baahno ood mataqana aad daboodo marka isqadarinta labada dhinac ayaa mataqaanay yaa guriga uu ku dhismaa kuna joogaya haddii laisqadarin waayo oo midba mid kale qadarin waayo mataqaana weyneyn waayo meesha ayada wax soconayo ma jirto qodobka toddobaad waxaa weeye waa nafhuritaan nafhuritaan waxaan ka wadnaa in gabadha mar waliba ay ka hormariso wax walbo nafta maxaa xaajigeeda hadday mataqaana ahan lahayd waxay usoo gadayso hadday ahan lahayd mataqana waxay siinayso hadday ahan cuntada guriga wax walbaba inay asaga ka hormarisaa loo baahan yahay ninka isa waxaa loo baahan yahay in isna uu sidoo kale mataqana uu sameeyo waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah markaad raggii dumar isshukaansanayaan waxaa lagu leeyahay dhuuxa kuu shubayaa wadnaha kuu bedelayaa laakiin markii guriga laisku yimaado arrinta iyada mataqana ma jirto marka waxaa loo baahan yahay taas iyada ah oo la sheegay iyadoo dhab ah mataqana in la sameeyo oo qofka ninka ama gabadhuwa wax walbaba ay ku hormarisa mataqana xaajigeeda oo ninka ku hormariyo wax kasta mataqana xaajiyadiisa in ku hormariyo ee loo baahan yahay haddii uu ku arkay magaalada wax fiican oo mataqana gabadhiisa mataqana u wanaagsan in mataqana uu u keeno waxyaalaha mataqana guriga uu ku dhismo iyay ka mid tahay gabadhu iyadana sidaas iyo si lamida yaa iyadana mataqana yaa loo baahan yahay marka nafuuritaanka iyada ah waa ceenkaas saasaana mataqana laga rabaa wax walba in uu kaga horreeyo xaajiga wax walba inay ka horreyso gabadhaada yaa loo baahan yahay qodobka sideed waxaa weye waa qanacsanaan qanacsanaanta maxaa ka wadnaa ninka markasta waxay ku xiran tahay asaga iyo awooddiisa dhaqaale inta ay mataqana ay la-eg tahay marka haddii awoodiisa dhaqaale usan waxba kaa hakaranaynin in alle inta uu ku keeno in aad ku qanacsan tahay haddii bishii mataqaanay u awoodo $100 $100 waa inaad isla ekeysisaa oo maxaa guri karidiisi iyo mataqaana biilkii nibo inay ku ekaataa mataqaana loo baahan yahay haddii mataqaana ay ka badan tahayna inta iyada ah inta ay la-eg tahay yaa iyadana loo baahan yahay in mataqana aad samayso laakiin in iimaan la-aan meesha ay imaato waa mataqaana wax ayaabaha guriga uu ku burburay ka mid tahay marka markaas waa in qofka uu yahay wax ku qanacsan wax ilaahay mataqaana uu siiyey haddii taa iyada ay sameeyaan waa mataqaana way aflaxayaan wayna liibaanayaan heerna ka gaarayaan mustaqbalkooda qodobka sagaalada wuxuu yahay wax qodobka sagaalada waxaa weye waa wax wada cunka wax wada cunka maxaan ka wadnaa wax wada cunka waxaa weeye wax kasta oo ninka uu soo helay uu meeshaa soo dhigo uu yihahdo inaad yaray waxaan baan soo helay haye intaa adna magaalada ku gal annagana mataqana intaana sii wixii la qaybsado oo la wada cuno yaa iyadana mataqana yaa loo baahan yahay laakiin isu goona yeela asaga oo jaadkiisa iyo shishadiisa iyo wadanta siyaarkiisa reerkan uu waxaan afleh kusoo tuuro taa iyada macquul gal ma aha wax wada cunna ma aha ee waa wax asaga keligii uu cunay wixii hambadiisana uu keenan wey ee waxaad cunku waxaa weeye wixii markaad aad mishaarkaadii ama mataqana shaqadii aad shaqaynaysa waxay noqotaba dukaankaadii wixii kasoo baxay oo mataqana faa'iidaha inaa halkaas soo dhigto oo dhaha walaalay inta baan hayaa reerka biilkeena asoo intan maha haye bal intaas mataqana isticmaal annaa inta mataqana aan akoonka nogu shubo si aan mustaqbalka ugu baxsanno taasaa loo baahan yahay laakiin in waxaa isku goonayasha adi keligaa ma aha qodobka kaasi waxaa qodobka tobnaad qodobka koytamaadaan u gudubno waxaa weeye waa isqurxinta iyo labiska gabadhu markaas waxaa looga baahan yahay iyadoo la og yahay in mataqaana ay haysa caruurta oo mataqana mar walkasta caruurta ay ku dhex jirto oo caruurta ay dhibayaan oo ay mataqaana ku jirta aad ognahay dhibaatada caruurta ay leeyihiin ilaahay inoo daaye iyo haddana waxaa looga baahan yahay in gabadha markasta ay noqoto mid soo jiidasho leh oo mataqaana ay labisata isqurxisa yaa loo baahan yahay oo muxuuha carfiisa mafahanta yaa loo baahan yahay ninka laftiisa waxaa loo baahan yahay markaasna uu gurisa joog ama uu baxaya intaba in asaga mataqaana uu labista gabdhaha waxay ku faanaan
نحب لها إنك هذا ماشي اسمه تمريو والله بالله عالم هو قرصان ولا بسنا مرة قبل وحلو بها إنك إذا لفت هذا إيه هيك جس مرة مثلاً وبحيو إيه مثلاً كفي يسقونيها إيه على ليه مثلاً ما لبس كذا وسقونيها زي أنا بناخ الله وعين هذه لكن أصلاً أنت وسكن لبسته وسكن بح إذا أنا إيش هنفيرن تي حقا قبل ما شيء إذا ضليل بكل هذاي وحلو بها إن هاي إن إذا مراد وح إنك إذا إيه مثلاً فيرسه مكوب بحيو إيه ما درك قبل إن مثلاً وقوس بحي إن كان ما فهمت كذب ما تعرف إيدي هو سائر قبها قبل روح لقبة هاي إيد إذا نطخها ذاك هذا إيوه أنا لفظ هذا إيوه ما سقوا أنت هذا إنا إذا نطخنا كيف كرت إسك إسك هيك جزء يا لو بهاي تسعة نطخنا يا أدق في عن وإذا جو قال موقف ومركز ترى نكمل نطخنا بتجعل هاي إنه أرخ واحد قروح صام هكذا ما نطخنا قروح ده يا على غرعة مركز عادي هذا سقوا حصة ما نطخنا ولقي هذا كرة شو هي لكن هذا ما تعرف رقبة بدنتها وسخ بدنتها سواء قرصو نك عصير هو مال مال ما كمدي إن متغنى سن ما كانوا تشانيو قدوك اللي تنو حاوي وشخصية دا أدق شخصية دا أدق ممكن على نو حاوي نينكو مركز بجعل يا إن حاس كيس إن غط قف أدق عقل بدن أو وحصو صار له أنت أيد ودي بي متغنى وبيلك إيه إن وحصو صار تام متغنى لو بهني أو هنا بحكة بدشو وحصو كرسو يا متغنى لو بهني لكن إن هاد كيس كتاعي أنت هاي waa iska bedelin taayir waan baxno iyo qof waa inuu wax bedeli karo wax soo saari karo marka shakhsiyada adag waa taayir aan tan yahay loo jeeday qodobka saddex tirmaad waxa weeye waa isku kalsoonaan isku kalsoonaan isku kalsoonaan waxa ka wadnaa waa in gabadha ee markasta ee mataqaana ku kalsoon tahay xajigeeda waa inay ku kalsoon ee isku kalsoon tahay kalsoonidaas ya mataqaana kalgacal ya loo baahan yahay محلول جدا هدي كبر متخانة إيه مدود هاي وأنا كوقع عصنتها مدود أصلا إيه هدي إيه عصتها وأنا كوقع عصنتها عدين كأيده هدي إن كده متخانة ومنته وود يرجع هاي أو واقف وسه يصير إن ما دقالي يرجع هاي وأنا كوقع عصنتها ماشي يعني كرسوني ده متخانة إني ما تل لولا لا وقف إيه كرسوني متخانة إيه كم تحقق له يا متخانة يا لو بهنيا نكون في مركز إنه جعل هاي إن حاس كيس سأتها مد كرسون أصلا إن قول متخانة واحد مد دجن يوم متخانة يقول بهنيا ما فهمت لكن مش هدي يكرسون الآن متغنى إيه ماتو مرن هو إيه ماتو ما استبقل متغنى إيه ماتو باريتان متغنى هو إيه ماتو سيسي دي مركز تو أقول له حيابا عين كاس متغنى إيه كعلو وحما تغنى إيه ما نيو إن متغنى هيك أسوي إنه بربرو هيك أسوي ميسي جيركرو قدبك أفرق تمناد وحوي وهويو ونكسن ما حكولنا نينك دلال كست يوح كست وسميو مرنا مجاري كرو وحي مثلا هو يدا اي سمينيسو الى هو نودا هو يكا نجي انت دمتينا الى هو نحريسو لذلك الما يركا مكي الوديبو هل ساعة ما يقرد وحاسي ما تلايتا مثلا يدا يهيسا مركو هو يدا وناسين وحلو قبهن هاي بربارينتا واتكيدا كورقبكا واتكيدا لما ربو هو يو وريقيسو لما ربو هو يو متقنا مغالدا ترينيسو لما ربو هو يو متقنا ديرسكو ومتقنا يمات رفعددو وحلو بعدين هاي هو يو كور قبته عروت هذا هو يو دريلس عروت هذا هو يو أق عروت المشي آدين هو يو أق عروت هذا حقبان يان تعسوي هو يده وناسني لكن هو يده هدي ما تغنى تهمت كوري جسو ما يرها ما تغنى كل مقر ورأوي هو يو المقر ته ده إيه تهاي هو يسمعها هو يو وناسني هو يسمعها هو يكور قبته عروت هذا وحين قلنا سا وزير أريم الدبلة قلنا سا ما هو وزير أريم هبوده لو ما ترجع شقادة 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 هن يقبصني سا قدوك الشيء تونا حوي وهويني ذي قولي ستة ما كمان هويني ذي قولي ستة حوي رجوا حقيقة عليه إن مركزها أي كأركان حاسس كذا إن أي وحصوص عريان وحكت عريان بيلك يك وصير يو إن ده حكي بس ما نكدك تو أي قولي حكي بدشو أو نورش ولا حكي بدشو أو دكان إيجار أي فرن كرتو أو إيديك تو حصل أبهانا إني هرم نوض وهويك قولي ستة وي هرم سقاني لكن هكذا الناس يتعلم تماها قوليس يوم كتا ايضا يعلم وغدا مركة دولة لو حفرية ان شم يتمكع سقضب ان ايديسو الشيء ان ادفانتين انا قد اقمي دونتان وحان ايديسو جديني انا واح ركاة الشيخ محمد انت مراجك بدلا من الكلمانو وحان كيت اساسي نبدا قليل